halkan waa xarunta maamulka gobolka Tawdheer ayaa wuxuu barasaabka gobolka Tawdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo kaga dhawaaqay guddi ka shaqeyn doona xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Tawdheer. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddidan ahaa guddi hore u jirtay kana shaqeynaysay xaaladdii abaareed ee sanadadii hore ka dhacday gobolka Tawdheer ay haatana ka howlgeli doonto iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda ay u leedahay howlahan gargaarka degdega ee ku saabsan abaaraha. Saaka maanta ay taariikhdu tahay 28ka bisha 12aad ee 2022, waxaan halku ilaabinaynaa guddigii heer gobol ee abaaraha ee jiray ee la aasaasay 2017kii abaartii khatarta ahayd. Maantana tani runtii ay ka baaxad weyn tahay tii hore. Waxaa la oran karaa waqtigeedu wuxuu ahaa waqti yar tii hore, haba adkaadee, laakiin maanta tan sida qorshuhu yahay, haddaan Ilaahay na soo furan oo Ilaahay deeqdiisu isaga ballaaran tahay na ka soo furan, waqtigeedu wuu dheeraanayaa. Sidaa darteed ayaa guddigii khubarada ahayd ee muddada u soo shaqeynaysay bulshada gobolka Tawdheer ee walaalahooda ee baahan ee biyo la'aantu iyo baad la'aantu ay hayso si voluntary ay ugu shaqeyn jireen ayay maantana diyaar u yihiin. Aanu ku cilaaminaynaa inay diyaar yihiin inay shaqeeyaan oo ay u diyaar garoobeen inay walaalahooda isgarab taagaan baahan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Tawdheer, ganacsatada iyo qaybaheeda kala duwan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo naxariis ku jirto, iyo dhammaan dowladda oo aan wakiil ka nahay, iyadana waanu ballan qaadanaa inaan la shaqeyno, isgarab taagno. Asaaskeeda iyo isgarabtaagkeedana dowladda ayaa leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta in cid kastoo meel kasta joogta, gaar ahaan reer Tawdheer, Qurbajoog, Qulqulajoog, in loo diyaar garoobo walaalaha baahan ee abaartu aafaysay ee gobolka Tawdheer sidii looga qayb qaadan lahaa, guddigaana aanu la shaqeyn lahayn, isu garab taagi lahayn. Wax alaale waxay noo ka baahdaan ay noo ku fududeyn lahaayeen. Wax alaale wixii qorshe ay ku howlgeli lahayn waa u diyaar, sida boorka dabadeeda ka muuqda, hadday akoono noqoto iyo haddii ay la xiriir noqotaba, intaba haddii lahaa idmo in lagala soo xiriiro. Xubno ka mid ah guddida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulsho weynta gobolka Tawdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna dhanka kale xukuumadda ugu baaqeen inay iyaguna ka diyaar garoodo xaaladan abaareed ee ka jirta gobolka Tawdheer. Baaqan maanta halka laga jeediyey wuxuu daaran yahay abaaraha ka jira gobolka Tawdheer iyo nawaaxideeda. Guddidaas abaaraha oo uu soo abaabulay oo aktif gareeyey barasaabka gobolka Tawdheer waxay maanta baaq u dirayaan halkan bulshada gobolka Tawdheer, xukuumadda Soomaaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, cid kasta inay ka qayb qaadato dhibaatada jirta ee abaaraha oo runtii mudan in qof kastaaba doorkiisa ka qaato oo loo gurmado dadka maanta abaartu hayso. Waxaynan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga soo jebiyo kulaylka iyo biyo la'aanta iyo abaarta iyo suuq xumada iyo waxaynu ka cabanayna oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga jebiyo. Qaylandhaanta koowaad ama baryada Ilaahay baynu ku wajahaynaa, Ilaahay baynu u sheeganaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto. Intaa kadib bara saabka gobolka Tawdheer oo abaabulay markuu arkay ifafaalaha in la helo guddi ka qayb qaadata taakulaynta iyo tabarucaadka la samaynayo, bara saabka abaabulay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa isagana, dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo cidda dadkan shacabka xilib ka saaran yahayna ay diyaar garow rasmiya arrintaa u galaan, dadkuna ay isku tiirsadaan. Guddidana diyaar waxay u tahay wixii tabaabusho ah iyo habeyn ah iyo ka qayb qaadasho ah diyaar bay idinla tahay, maadaama laga maarmi waayo la yidhi ilaaba ilaa hawsha waa gelaysaan, hawshana hawl khayriya ay tahay, iyadana insha allahu tacaala diyaar baa loo yahay. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa hawshaas in laga qayb qaato, qofkuna wuxuu geystay isagunbaale watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, khayrka iyo wanaagga in laisu kaalmeystaa muhiima. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burce ee xarunta gobolka Tawdheer. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa
موبيل كاغا إناد كبرتو عشر الديني أه أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كهليسا فتوى الديني أه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر